barnaamijkeenna arrimaha siyaasadda ee soomaaliya qaybtan maanta waxaynu kaga hadli doonnaa beesha ay ka dhalatay sargaaladii eenise ka tirsanayd ee igraan tahliil oo ayagu si adag ugu hor yimay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna sheegayna inuu jaranjaro intuu ku fuulay uu dib u soo laagay sida ay sheegeen shir jaraayadu ay ku qabteen magaalada ee muqdisho haddaba arintaasi ayaynu qaadaandhigi doonnaa iyo nimankii shalay siyaasadda ka dhiganhayay ee dhiigga ummadda soomaaliyeed oola la aaminsan yahay in iyaga laftooda ay shirqooleen qaarkoodna si toosa loogu eedeeyey inay ka shaqeeyeen dilkii gabadhaasi iyo e, e, maanta halka ay marhayaan maalinkii ayaana ugu dambaysay arimo waaweyn oo waqhtigaasi dhacaya oo maanta gebi ahaanba laga wada aamusay ayaynu barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa waxaa kaloo barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa oo si kooban e, no, u doona, kormari doonaa siyaasiyiin ka hadlay dagaalka ee shalay ka dhacay magaalada baydhabo ra-isul wasaaryaal hore oo soomaaliya ra-iisul wasaariyaal ka soo noqday ayaa arintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee soomaaliya e dowladdii kumeelgaarka sheekh shariif ayaa isaguna ka hadlay haddaba ilaa afar siyaasi oo iyaguna arintaasi si wada jira warsaxaafadeed uga soo saaray ayaynu ku horreynaynaa oon ka hor istaagi doonnaa iyo qaabka ay uga hadleen ayagoo warsaxaafadeedkuud u muuqdo inay kula safan yihiin dhinaca efila soomaaliya dulaanna ay ku yihiin ee madaxweyne lafta gareen iyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya balse laakiin aan la ogeyn waxaa iyaga laftoodu ay ka dhaxlayaan in e fidna iyo ay riixaan oo ay ku cadaadiyaan in arintaasi ay sii socoto madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka hayd sheekh shariif sheekh axmed iyo sidoo kale ee ra-isul wasaarayaal hore oo kale ah cabdiweli maxamed cali gaas xasan cali kheyre iyo cumar cabdirashiid cali sharmaake ayaa ka hadlay xaalada ee maamulka koonfur galbeed iyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada baydhabo bayaanay si wadajir a u soo saareen afartaasi siyaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in laga shaqeeyo xasiloonnida ayago oo ka dalbaday in dhinacyada isku haya koonfur galbeed inay wax waliba ay ku dhammeeyaan miiska wadahadallada si xal looga gaadho doodta taagan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka inay wadahadal iyo xal ay fursaddii ay siiyaan oo ay ku qancaan in xalku yahay in koonfur galbeed laga hirgeliyo doorasho laisla ogol yahay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxda soomaaliya ee siya siyaasiyiintii horea sidoo kale sheekh shariif cabdiweli gaas cumar cabdirashiid iyo xasan cali kheere ayaa ka dalbaeyay dowladda soomaaliya inay qaadato doorka ay ku aadan xaaladda koonfur galbeed waxaan dowladda federaalka ah ka rajaynaynaa inay qaadato kaalinteeda doorashooyinka labada heera dhowrtana la muddaxileedka sharciga ah si dalka looga badbaadiyo dibu dhac -dib ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen waxaa intaasi oo ay sidoo kale ku sii dareen in dowladnimada soomaaliya ay u baahan tahay uturid isku tanaasul iyo in laga baaqsado in dib loogu laabto dhibaatooyinkii horay u dhacay ayuu mar kale ay ku dhaheen war-saxaafadeedkaasi xaaladda koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in ay abuurtay filla soomaaliya oo iyadu adeegsanaysaa maleeshiyaad beeleedyo halkaasi ku sugan iyo sidoo kale niman sheeganaya siyaasiyiin balse laakiin caqligoodu uu siiyey maamulkoodii oo dhisan sidoo kale horumar iyo sidoo kale in amniga uu xasiliyo ku jira in ay e, loo adeegsado oo ay burburiyaan waxaa kaloo xusid mudandaawadayaal waxaynu ka hadlaynaa oo maalmadanba ee taagan oo ay nimankani ay ka hadlayaan muddo korarsi iyo e, muddaxilaadki ayaa ka dhammaaday maamulada kale oo dhan waxa weeyaan waxaan ognahay in min hal sana ay ku darsadeen waxaana golaha wakiilada ee maamuladaasi ayaa dhammaantood meel mariyey

dowlad goboleedyada kale dhammaantood min hal sanay ku wada darsadeen wax dagaal ku qaadayo wax weerar ku qaaday iyo wax kacdoon noocan oo kale abaabulhayoo dhibaato la damacsanoo ku sii socdana ma jirta marka dowladnimadu ma ahan ee xashe iyo qabiil dowladnimadu waxay u baahan tahay marka hore cadaalad maamulkaasina ee dalku sistem federaal u qaatee sistamka maamulka iyo sidoo kale golihiisa sharcidejinta waa in looga dambeeyo oo laga daayo in dhibaato iyo dhiig in lagu daadiyo waxa ka shaqaynhayaen ay gacmaha kala baxaan dhibaatada halkaasi ka taagan sida muuqatana hadalladii madaxweyne xashik maxamuud e hore u dhahay ayaa maalinba mid soo baxaya oo misiibo uuku noqonhaya shalay ciidanki uu siyaasayna ayaadib usoo laabtay beentiiuu dadka somashgamibayku noqotay isagoo taagan baana dadka soomaaliyeed hortooda lagu fashiliyey ilaahaybaana ku fashiliyey beentii uu shalay sheegay mucjisayna ku noqotay oo arintii iyadoo makhraatimadoona ayay banaanka timid dowlad goboleedyada shalay dowladii hore w ku dhaliilayay inay dagaal la gashay ayadoo ilaa afar maamul ay dowlada si toosa ula shaqeeyaan nabadna ay yihiin isagoona hal dowlad goboleed maragt waxweyaan wada shaqeyn aysan ka dhexaynin ayaa waxaa haddana soo bilaabantay wsalay dadka isagu ku eedeynay marawaaa yidhi qof wxuu isagu ya dadalamooamoodwhalay dad isagu samayn laaay dowladii horenaka aaminsanaa marka gii waxau shalay noo sheegay arintaasi uu ka horgalay oo uu bilaabay weerar buna ku qaaday waxaadaan muuqataa in dowlad goboleedyadu ay dowladaha jaarkaa ay maaragta waxa weeyaan ay xulufo la samaysan hayaan asaga laftiisa novela soomaaliya usan soo dhaafaynin dalka soomaaliyana wixii laga xoreeyey iyo faragelintii ay kusoo laabanayso isagana mas-uuliyadaasi qaadhaya waana mucjiso haysato oo banaanka la keenay taasi waa mid waxaan rabaa marka inaad dib ugu laabto arrimo kale oo maalmadan ka socda magaalada muqdisho beesha a ka dhalatay gabadhii sargaalada ahayd ee ikraan tahliil ayaa waxay aad uga hadlayeen kiiska gabadhaasi waxaan ogeyn shalay markii ay doorashadu socotay niman siyaasiyiin sheegan haya oo madax sheegan haya qaarkood oo ra-iisul wasaarihii dalku uu ka mid yahay ayaa dhiigga gabadhaasi waxay ka dhiganayeen ina kursi ay ku raasadaan weer cad bay xidhnaayeen maracas bay madaxa kusoo wada xidhnaayeen ikraan tahliil cadaalad waa in loo helo dowladdaad dishay maxay brobuganda la samaynayo

maaragtay lagu uh, awrkacsanhayay inay siyaasada maysan faansanayn in gabadhooda xataa iyagu ay ku eedaysan yihiin maysan ogeyn waanasiibdara marka inaad kala garan weydid in dab laguu shito dabkaasi marka laguu shitana maragte waxaweyaan dib laguu soo laagayo oo haatan aadan shalay buu garabkuu siiyey iyo kursiga xataa asagaaad ku soo fuushay ma garan hayaan abaal xataa uma lahan marka islaantii dhashay afar y labaatanka saac farmaajoyi fahdyaasiin bay ku dheganayd waana loo adeegsanhayey sida muuqata marka xasheek maxamuud iyo maha salaad baa maalin kasta maragtay hor ordaye wayadii lahayd fahdiy farmaajo gabadhmratfahd farmaajo xilka waa ka tegeen malasoo qabto ma laga hadlo kuwii shalay lahaa iyagaa dilay may la hadlaan may cadaaadii a meelu sheegamara dadka soomaaliyeed waa ina caqliguu shaqeeyo arintaas markawa arin taagan waxanku muujinhaysaa aadii xataa fahad yaasiin inay macquul tahay oo aad arrintaasi maarat ay suurtagalu tahayo ninka mahad salaad la dhehe argixisada dowladii ka wada dhigayba oo marate saraakiishii ciidanka nisa hadda raba inuu maalin kasta mid u dhiibo al-shabaab kasoo tegay ayaa fududeeyey oo mahadkarata u dhiibay halkaasaana lagu khaarijiyay gabadhaasi dan iyo siyaasad baana laga lahaa iyo in kursi lagu gaadho kursigii waa lagu gaadhay gabadhiina waa la dilaya oo ma aragta waxa weeyaan soo hadal qaadaysana maalinkiiba ugu dambeysa kursiga la furay marka ujeedku maysan ahayn gabad cadaalad in loo raadiyo gabadha in la dilo siyaasadna laga dhigto kursigana lagu gaaro qorshe ay samaysteen bay ahadnimaniaqmrficiqoraaa siduuyahay diifadiaas inte marka laysla fiiriyo waa niman ugu tala galay in ay dowladda ay ku qalqalgaliyaan oo ay ku dilaan oayku dhibaatyaanwaxaan e, arkayna iyadana gabadh kaleo xildhibaanahayd

annagoo beelaha hawiya aw odayaashii beelaha hawiya lahaa maynan dhibaatada taala iyo filla soomaaliya maarata xayndaabkeedii gudaha loo galee may ka hadlaan ma farmaaja la necbaa bisa mise dowladnimada la saxayey oo farmaajo waxbuu qaldayay kana waxbuu sahayaa waxaa se maxamuud ka qaldan in laqabto maysan dowladnimada maysan ku jirin waxaanu difaacaynaa roobla alla iyo dhihi jireen odayaal sheeganahay oo isku beela qabiilku maaragtay in lagugu awrkacsada laguna illoobo qabiilku inuu maaragta waxweeyaanku madax maro oo qabyaalada iyo quranku madaxmaro waxay keentaa dowlad xumo waxay keentaa in amnigaaga cid wax ka qabatay cid sistem dowliya si wanaagsan ufikirta inasaiman madaxweyne xasan maxamuud lix bilood isagoon u buuxsaninbaa magaaladii muqdishe ay wada cabaadaysa dadkii loo adeegsanhayay nidaamkii dowligaha ee ka horeeyey magaaladu ay sidan ka wanaagsanayd dhaqaalahaan abni ahaan iyo sidoo kale umuuraha kale oo dhan ay ka fiicnayd dad baa loo adeegsana wliba reer muqdisho maantan ayagii baa caban haya maxaa marka soo saa'iisateen oo soo biidsateen oo aad faa'iideen ma is weydiiseen waa in la xisaabtamo dadku ay xisaabtamaan qabiil waxba kuuma qabanaya midkaa isku reerka tihiinna waa kaasku dayacaya intuu kursiga kuu fulo nimanka siyaasiyiinta badankooduna waxa weeyeen waxay u badan yihiin danahooda keliya sida looga shaqeeyo hadday qabiil inay ku awrkacsadaan ay ku gaadhayaan saasay ka shaqeeyaan haddii dad in la laayo kursiga ay ku gaarhayaanna waa laynhayaan halkaasay kaga dhigantay ayaga waxaa u cad kursi ajaanib iyo shisheeye iyo gaalaana ku shaqaysanaysa iyo dad aandad soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliya dan aan ka lahayn marka adi kuma arkaan adigu markayaan lagaa dhiganin xaabadii lagu shidanaya dabka iyo jaranjaradii kursiga lagu fuulayay dibna loo soo laagaya waa nasiib dara marka in dadka soomaaliya aysan fahmaynin siyaasiga waxa uu socdo ayaga dantooda mar kasta adiga muwaadin baa tahay miskiin baa tahay xaaba yaan lagaa dhiganin dan waxay kugu jirtaa cidda maslaxadaada iyo danahaaga oo amnigu kow ka yaha ka shaqaynaysa horumarkaagu maaragtay waxbarashadaada iyo aqoontaada cidda ka shaqaynaysa ee dalka waxu qabanaysa ciddaasay danta kugu jirta dalku haduu hormaro hadduu nabadii noqdo haddii dowladdu ay maaragtay waxaweyaan cagadhigato waxa hubaala qof kastaa inuu faa'iidayo kii shaqaysanaya nabad iyo amnigu ku shaqaysanayaa kii wax baranaya amni iyo nabadba wax ku baranhayaa cid kasta halkeedaas a maaragta waxa weyaan uu wux ugu imanhayaa laakiin haddii siyaasi dal leh uu kursiga fuulo adigu beri ku dhacayaa aduuna kugu soo laaban islaanta banaanka y iyada ku gadaysabaa marat waxaweyaan dhiban oo baad laga qaadaya marka nidaamka fiican iyo siyaasiga dalka ka shaqaynaya dantiisa kaasi dadkaoo dhan buu anfacayaa laakiin ku danaystaa oo isagu raba inuu qabiil kugu awrkacsado danihiisana marata kugu gaado ayaan loo hogaansamin dadka soomaaliyee inay fahmaan soddon sano kabacdii in weli dhibaatadii aan laga waayo arag mar kastana qabiilka iyo moogtahay kii aada iskureerka tihiin oo aan dankuu soo wadin ina maragtay maalin kasta ay dhinacun ay ku hagaan waa nasiib darra inteeda leeg intaasa rabaa innkuso ggbey aigadaaybtmmntesaim reeb gara